waxaanu fursad qaali ah u helay inaanu la kulanno carfi jaamac cali waamiweynkii cali sugule cigaal dun carbeed ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ee uu bilcabay isaguna markii ugu horreysay isagoo barbaara magaalada laascaano ee gobolka sool oo markaa shaqo loogu bedelay cali sugule dun carbeed ayay ku kulmeen xilligii gumaysiga ingiriisku waddanka somaliland maamulayay oo markaasi ka mid ah dadkii usoo dhaqdhaqaaqay gobonimadii soomaalida isla mar ahaantaana markii dambe ee soomaalidu kala tagtay ee la yagleelay qaranka somalilandna markaasi ka qayb qaadatay dib u walaalaynta iyo nabadaynta beelaha walaalaha ah ee somaliland gaar ahaan gobolka sool waxa ay ka mid tahay hormuudka somaliland carfi soodhowow waa soo dhowe waa dhowe carfi barnaamijkeena waxaanu ka dhigan doonaa googoos ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiino ood nooga sheekayso sidii aad isku barateen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey seygaadii abwaankii wadaniga ahaa cali sugule dun carbeed waxaanu isku barannay anugu ina yar baan ahaa gugana 14 jirsadii baanu isguursanay yaanu kulanna waxaanu isku barannay lascaano oo magaaladu aanay badnayn dadkuna uu yar yahay daarana aanay badnayn ee wax yaroo markaa aqal soomaaliyaal iyo reer miyi ka soo galay iyo in yaroo cariishiya baanu ahay markaa isagana waxaa loo soo bedelay dhakhtarka xoolahu ahaa xanaanada xooluhu ahaa anna dayna yaroo de markaa kacaysaan ahaayo meelaha iska bogodbogodaysa waan is aragnay magaaladuna bad badnay markii aanu is aragnay aanu dee is aragnayna waa heshiinay guur baanu ku heshiinay dee waa kala hela markaanu guur ku heshiinayna reerka yagii buu u tegay ilaa anu ina yar baanu meela isna meel garan maayo oo shaqadii ugu horreysay buu ahaa aniguna dee ina yar baanu meel laba garan maayo wuxuu sameeyey reerka yagi baan idhi u tag golaalay iyo ilmaadeerada iyo adeeraday buu u tegay oo lascaanood jooga caaqilka yagi buu u tegay maalinkan maanta baacmishtariga yagi iyo dee dadka iyaguna dad badanba ma ahe markaa magaalada joogay markaa disaasaanu isku guursanay way maxaad ka xasuusataa munaasabadihii aad isku barateen waxyaabihii sababay jacaylkiina waan ognaho cali waxa uu ahaa nin ballaalan ilaa yaraantiisii oo fanka iyo suugaanta gaar ahaan wadaniyada iyo jacaylka aadugu xeeldheer adiguna inan yaroo markaa dee laascaanood ku inta dilaacsatay baad ahay fursadda isu siin keentay maxay ahay isu kaaya keenay waxay ahay annagu reer shixisaaq baanu cad ku lahay markaa reer shixisaaq markaanu cad ku lahayn oo aanu isaaq aanu soo dhawayn jirnay magaaladuna isaaq iyo daaruudna dee markaa dhulbahantana meel ma wada degi jirin waa tahay markaa magaaladuna geedu qaraar bay ahayd waa tahay cuntada waxaa u karin jiray dadka dee dowladda u shaqeeya reera reeray saaraayeen waayahay markaa reera reerihii ay saaraayeen wixii isaaq ka soo jeeda yaa qolada isaaq ku darsan jirtay qadaad waayahay dee qadooyinka nagu darsan jiran markaasaanu dhallinyaro ahno dameeshkaasaynu iska bardoodami jiray waayahay dee halkaasaanu isku baran halkii cunto karintii iyo dharmaydhistii iyo meelaha xaafadahee la isugu yimanayay ee dadka shaqaalahee matalan hargeysiya burciya ka yimaadeen ehelkooda jooga laascaan macalimiinta iyo dhakhtarinta iyo diisayga iyo bileyska iyo caafimaadka dad saasaanu ahay waayahay saasaanu dee isu dhexdhexgala yaad ka xusuutaa raggii halkaa loo soo bedelay berigaasi cali sugule la socday hadday noqoto xagga dhismaha ama booliiska ama macalimiinta bileys macalimiinta waxaa la socday allah xariistee maxamed shiragaab iyo maxamed shiragaab waa tahay xagga dhismaha dhismahana waxaa la socday cali jirdi cali jirdi injineer cali jirdi jirdaa meesha isna ka ahaa injineer dhinaca booliiska iyo dhinaca milayskana waxaa joogay ina malow ina malow baa joogay allah yarxama dhawaan geeriyoodo araba dhiisayguna wuxuu ahaa mahad ilaahi waayahay iyo oday kaloo isna muuse carra ah
دكتور كان واحد شوقي وضيع برشل الأورين شري ده وين بدنا يعني محبك قرر مني أن درج ساق استوى رجيب بع بشري جها بري جاي على خلا هاي هير لاس عن وضعها أما عقاشة هاي كبيرة حفلة ديالوس كي نوكلة حسوسها حسوسها محمود النتاج محمود النتاج هاي حكي محمود قول وين هاي نظيف شامع وين هاي وسمش شري أنت هسه واحد خلاص كذي dalawas raas kay gabi ahay tolki guud ee ku bixinay magaalada deejogay bixinay deer isaaq iyo dul baxante u kala waastaynay waayay waxay ahay warsama cali absiij maalin karmaanta in ismaan gare ismaan gare oo sabuna wasiir markii dambena wasiir ka noqday Soomaaliyadii waayay awl abd dhif deer gaasi joogay la rago meel isuma wada imanay wa tahay een xaqiiq aku aqal gashay ma aqal galkaagi bal waxaan galkaydi wuxuu ahaa asnadii iyo say u dhacday ma xasuusata maxaad ku xasuusata aniga aqal galkayga la saaranad buu ahaa way xafladaydana dul baahante iyo isaaqaba waa loo dhama way tii halkaas la ku kaftamay la isku een la isku bixiyo la isku een lagu la isku casuumay halkaas ay barwaaqadii ka dhacday dhinaca fanka Cali Suguli wuxuu idin la yimid idin ku soo kordhiyay marka uu laascaan uu idin ku yimid waati halkankii gobolnimadoonku uu socday anigu hadeerto hadaladiisi ma inuu fanka iyo demarktay bahalo yar yar iyo munaar ama rabaasha iyo argoda iyo wax isku qabqaban jiray mise inaanan anigu hadeerto waxba soo حسوسنا إن حكرك حسوسني سجوج لازعانو إن عبد حاشي يبا كم ترجع هيا أرمي يسي إن يوحي أنك أنا دحم رايبا إن محمد عبد حاشي با هيا إن دساسة مع سمدي هلي بلش كل عسمي تري ما هين ما قد قرد ما لهين وحاسي ما تري وحاسي وبيرة ما تري إنه تدوح وحاسي وجليت يا تدك ولا كتصق علي دبد أباركين تبي أبن اللي أورين شير أباركين تا حلقة أبارة ها حلقة أبارة واتو يا غادي يكون يسقال بقول يكون تناط كي حرية وحي كهر هي يقول خير بي هاي إنه مل لس عانو دور دور كل لس عانو الله يرا يعني ما ده حكي قصو دانسين شير قواري نما الله ين حتى هذا ده نقدر كان قصو غرين شير ها واتا إما أن الله ين ده قواري قواري ما تشيرين إذا نما الله ين أنا ما الله ين وعينك علي سقول لي وحو هجان كاها een chaayil iyo wadaniyadii Soomaalida Soomaaliya markaa loo halgamay een Cali Caruur baad soo yeelatay Cali laba wiil iyo laba gabadhood baan dhalay way anigu afar jab inta badan jiraan iskuursanay laba afar caruur aan dhalay laba wiil iyo laba gabadhood labadii wiil way ga dhinteen labadii gabadhoodna waa nool yihiin midan caruur way leedahay midna ma laha magacyadood een caruurta ilahay idin kala siiyay afartay labada wiil Xasan iyo Xuseen waa laba labadii wiil ee dhintay baan u bixinay markii een Kaysa iyo Kinsina waa nool yihiin waa labada xubnood nolol baan ku ogaa waa labada xubnood Kaysa waxay joogtaa Laascaanood bay hadeerto xaadir ku tahay oo ku dhaqantahay oo ku dhaqantahay way sidii ma dareeraha geysay dhawaa way tagtay way socotaa tamirii hargeysa badalkeed hadeer ka tagtay laa way inanta kalena inta kalena dawaaba u dhaxday oo ku dhalatay oo ma taqaan la saarad yaagisay way hargeysa hargeysa joogtay een waad Cali muddo dheer baad qabtay muddo dheer baad isqabtay biriga way soo gaadheen xilligii gobolnimada la qaatay calan saarki saarki baan isla soo gaadhay way aniga kaaga shikeeniyo kule dharaartii aan waxyeeladii dhaqdhaqay calanka dhidbay soo ma soo dhay wali xilata kii ha 1900 ha dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay dhibaatadii ideysay iska mayday dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay in calanka dhidbay soo ma soo dhicin dharaartii walaalkay loo dhisayay aan hortii dhashay soo ma soo dhicin dharaartii aan shisheeyo dhoofinayay lay dhaafayay soo ma soo dhicin gaalada uu dhaafay aan dalkayga qabsanayay ee xafiisyada deegaan qabsanayay la iga baxayay aan la wareegay dharaartii walaalkay loo dhisay aan hortii dhashay soo ma soo dhicin dharaartii aan cadaawad dhoofinayay ee lay dhaafayay soo ma soo dhicin dharaartan nacabka dhinac galay ee ku dheerarsaday soo ma soo dhicin yani shan dawlad aan dawladda noqday arrimahaas yahay sida nagu maqaala ah Cali waad kala tagteen Cali waan kala tagnay maxaa sababay kala tagnay dad jeclaydeen jacayl isku guursateen anna kala xigxiga ana ina yaro aqli la maanahay aqli baanan lahayn asaguna de nin fudud oo debel wax jiidatay buu ahaa oo de heesihii iyo fankii dhulka la maraya de
ila gursadna waa hinaas uu kula gursay haye taa waa hinaas waaye taa waa ka marka hinaasihii ba keenay si ba keenay inaan kala tagno oo aad halka uga dii ku qasato taado uga dayisay ha burcay gudheeday ahay burcay gudheeday ka jira kala ku kala tagay burcaan ku kala tala tagay waaye intee gubnimada la haystay marka aad qaadteen qiyaas ee gubnimada inta la haystay waa markuu lahaa hodanay dabaaldig dalkan iyo dalkii xamar hadii la isku diray damaasha hodanay dabaaldig hadii hadal aynkaasa ayuu maalintaana waa markii maalinta calanka la shurayo uu dee ku ku dhawaaqa burcaan joogno heesa jacaylbuu ka tiriyey kulligiisa jacaylkaydu ka tiriyey dee dabaaldigaas ku darayo anigu waxba ha deerto waxba ka garan marka aad cali isqabateene aad kala tagteen cali hore ee wadin yimi xanaanada xoolaha uu ka shaqeynayay uu haddana waa laga bedelay oo karaaninimo haddana wuxuu noqday hayr kalaaga dhisma magaalada alaascaano idinkoo isqabu markaalaga soo bedelay agii loo soo bedelay hargeysa loo soo bedelay hargeysa loo soo bedelay xaguu ku guursaday gabadhaa labaad marka wuxuu ku guursaday hargeysa hargeysa ku guursaday waa saadu waa saadu ha gabadha ay ahaa dambe guursaday saada jaamac saada jaamac geeli oo imika nool nooloo dabadda joogtaa oo imise caruur dhashay toddobay dhashay laba wiil iyo shan gabdho iyo shan gabdhood ayay leedahay waxa kale oo qosol iyo farxad ba leh in jacaylkiinii wiiqmay ee adi iyo cali u dhexeeyey aad soo ceshatay sidaabaad usoo ceshatay mataana looga sheekeen waxaan u soo ceshanay niman baan guursaday nin baan guursaday de markaanu kala tagnay isagu gabadhu inaadeertiisay ahay markii horeba waxaan ugu dhaartay anigu inaadeerkii guursada mooye inaanad daayaabay oran de inaadeer taabaad guursatay ana inaadeerkay baan guursanaya qabyaaladda haa dee dee taasa marka dhalisadu isna aan isagoon iga nafsad jabin yaan aniga carooday oo xanaaqay dee igamaba u harin dee sidii baanu isugu nimay haddana aggaas ugu timaaday aanu isugu nimay laascaanood mar dambe oo goormo ku beegnayd intii dowladnimadii hore dhacday markay dhacdaydulcad iyo meel iska taagteen ee uu ka soo noqoteen soo noqodkiinintuu abidabay ka yimi yaanu isu nimay intii ka horeysay isku noqoshadiina cali maadaama caruurida ka dhexayso xiriirkiinu dee waa qoyanaa oo marnaba goyn soo maaha marnaba ma goyn marnaba ma goyn oo de caruurta baa isku keni xidhaysa may caruurta iskuma kaa yixidhna jacaylka iyagii baa isku kaa yixidhaya jacaylkii ba isku keni oo caruurta baa ka weynaa caruuraka waa ka weyn waayahay marka waad sii wada noolaateen cali markaa dambe aad isku soo noqoteen laascaanood gambadii cadayd baan qaaday wuu dhintay halkana abudabay buu ku dhintay abudabi markuu ku dhintay waa tii halkan la keenay gambadii baan qaaday waan axmay waan askay waan aasay maasha allah bal dabeecaddii cali suule markaa fanka iyo socodkiisi badnaa ayaa laga reebo dhinaca kale dhalada dhaqanka iyo laabxaanida sidee buu ahaa cali sida qof nuucee buu ahaa cali wuxuu ahaa nimaan cali wuxuu ahaa nin islaamu horta ahaa wuxuu ahaa nimaan qabiil balahay ninnaba aan gooni ugu xidhnay wuxuu ahaa nin dadka u dhexeeya wuxuu ahaa nin faseexa oo sareecan wax waliba ay maalinka maanta u fudud yihiin wuxuu ahaa nimin qabiil bedeelahay wadaniyada iyo qaranimada iyo si kastaba marka la eego xaggaa nin ballaaran buu ahaa marka aynu intaa ku dhaafno adiga iyo xiriirkiinii iyo jacayladiinii cali suule dun carbeed ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey haddii aynu usoo dhaadhacno qaybta labaad ee barnaamijkeena oo ku saabsan doorkaagii aad ku lahayd geedi socodkii nabadaynta ee beelaha walaalaha ah ee somalilan gaar ahaan nabadaynta gobolka sool bal howlaha ka waranaya waqdooda horta anigu xamar ma joogin markii laga soo qaxay lascaanood baan joogay lascaanood baan ku gaboobay lascaanood baan ku guursaday lascaanood baan maalin maraan dee hargeysay iyo burco imaada mooyaane intii kale lascaanood baan rugtayda eedanko noloshaad waxay u badnayd magaalada lascaano wixii reer sheekh isxaaqina way soo qadiri jireen waa iigu iman jiray waayahay in magaaladan iskuma ay hadlayn jirin aqalkoodaas
bay seen u soo gali jireen oo inay qabaan bay mood jireen xitaa Cali oo if oray waa gal kala qoreen ba tobaniyada sanaha waligisba way waligisba inuu ay iga maqan yahay ma badareem jiray idinkoo kala maqan oo Cali aad kala tagteen bay hadana ku yimineen waa ila imaniyo waa ila joogno daabtiyaashayna waa ahaay arurtaydii dhan waa noqdeen de aniguna xaaskoodii waxaan maba arkeen cid kale ba ma garanay marka waxa dhacday halkii la saalay isugu yimay halka dadkii ka soo baxayay xamar ee soo qaxayay inaan aqaladii u furay nabadayntiidii ugu horeysay ee dadkii soo dhaweeyay halkaasna dadka ku soo dhawayn jiray aqalada ku soo dhawayn jiray hudheelada ku soo dhawayn jiray soo dhoofin jiray aniga iyo dadkii dadweynahi la saanood oo dhameeba waan reer la saanood ba hadaan ahayn aanan uba kala hadhin rag iyo dumar toona oo dadka sidaa qof waliba qofki kale walaalkii ahaayo kii yiraahda Boor baan doonaya iyo kii yiraahda Cali Sabiix baan doonaya iyo kii yiraahda Jabuutan doonaya iyo kii yiraahda Hargeysa doonaya kii Ciir Gaabo doonaya kii Hawo doonaya kii Nugaal doonaya mid kastaba aanu sidaa gawaarida u soo saarin soo jicsimayna ku soo dhoofinay waa tahay reer la saanood oo dhan intay joogeen nabadgelyadooda iyo wuxooda dad aan u qaybno de aanu halka madam culada jireen waa tahay de culada jireeyo waxa gaas ma laga soo qaxay de shulucdu way jirtay marka anagu shulucda ma dhexgelin hadaan reer la saanood oo reerno orod baan ahay marka dadka yagii oo noo yimi qoyinimadi ha baan anagu ku shaqaysanayna anagu inaan reer wagi qoyinna arkaynay anagu daarood iyo xamar toona iyo cid karo ishaysiyo geeraysiyo mid aan arkaynay maanaan dhexgelin dad barashadiina iyo waxay ahayd ab iyo abtiba ab iyo abtiba waxaad ahayd reer wagi waa tahay dadkii sidaasi taasi ahay tii dambe markii dee Soomaaliyadii ay halka ay isku shubteen soo dhaweynta iyo dhoofiska iyo dhaqaalaha halkaas aan ugu hay maalintii dambe laga yimi hargeen laga yimi dulca waxaan nalogu yimi meesha oog la yiraahdaan isugu nimo oog baan ku soo dhaweeyo guddidayadii iyo dadka iyagii iyo gawaaridayadii iyo halkaga iyagii isugu keenay oog baan dee Soomaaliland ku soo dhaweeynay waxaanu geynay Laascaanood waxaan geynay maalinka maanta meesha la yiraahdo Yagoori waxaan geynay Gambare waxaanu geynay meel aanan geynayba ma jirin oran wado dalkiina waa wado dalkiina soo dega sidaas ayaa taasina waa markii dul cad iyo laga yimi ee dhulka la qabsaday waa annaka deel laba qabsanine aanu dee ahayn dadkii dalka sii joogay ayaa lahaa dee waka imika ka waran xaaladda Laascaanood tii kale ee maaragtay culadihii yaryaraaye dadka dhexmarayay ma jirteen waana dhexmareen hawiyo waana dhexmareen isaaq waana dhexmareen dhulbahanta gudihiisa waana dhexmareen dee waaba ku wadaay dhulbahanta gudihiisa waana dhexmareen ayri gaaban ka qayb gala oog meesha la yiraahdo waaba tii lambarka koowaad horta markii ugu horreysay aan ku soo dhaweeyay ee ay ku kala qaateen maxaabiistii lagu kala qaatay dafti qoftii gogosha iyo cuntada u karinaysa maxamed baashe baashe maxamed maxamed baashe maxamed kiinan daa barcaal ha ba kamid aha ragii aan tafta intaan gaariga hoggaanka u qabanay dan hoggaanka ugu sii daynay dalkii taasi taasi ahayd tii dambe ciirgaabe markii la isku laayay waan ka qayb galay markii la isku laayay meel la yiraahdo Kalabayn waan ka qayb galay markii la isku laayay buu hoodle waa ka qayb galay hawd ka sare la isku laayay buu hoodle ka sare buu hoodle waxa ka sareeyay ee ogaadeen iyo isku laayeen iyo deeqliyahan ciid gale iyo iyo habar iyo hadaroor iyo waan ka qayb galay waan ka qayb galay meesha la yiraahdo Kalabayd waan ka qayb galay Burtinle iyo meesha la yiraahdo Meegaag iyo meeshii la oran jiray Kalshaale intaa waa ka qayb galay waxaan ka qayb galay meel aanan ka qayb gelin oo dee Soomaali lain iskuul layso ama Soomaali lain cad ku leedahay ma aanay jirin waxaan kaga qayb galay anigu lacag kama qaadanay xoolana layma siinay dowladina ima dirin aniga iyo dadkii dee ku noolaa gobolka Sool dumarka bahweynta nabadaanu ahay
dumar ka baahweynta nabada baan kaga qayb galay tay sidaas ay ahay man kaga qayb galay shoor xaaladda in ka gobol qasool iyo dhulka ku olo gale in man ka hadeerto wax ka waran ma leh waa dad wadeed degan oo walaal ah ha ciidan iyo caruur iyo wax walba waa dad walaal ah ciidan ku aqal iyo aqal buu ugu jiraa gabdhihii buu guursadoo qaba dadkii kala go'ay gabdhihii way soo celiyeen guurkii bay soo celiyeen xididii ilaa awalba xigaalba la ahay gurigaa lagu wada jiraa kan iyo kana lagu jiraa waxay taagan yihiin imanka meesha la yidhaahdo ugu koonaysa waxaa la yidhaahdaa higlo cumar wacays baa la yidhaahdaa gambadhay ka shishaysa ilaa meesha maanta aynu taagannahay Hargeysa waa isku mid Soomaaliland waa isku mid cad iyo calaf waa isku mid abaartii baa wada gaadhay gaajadii baa wada gaadhay xanuunkii baa wada gaadhay xoolihii baa ka wada baxay isku mid waa saas ay isugu tolan yihiin oo isku qof booqashada hadeerta wax aan ku imi waxay ahayd waxa la yidhi waxa la dhisayaa adkaynta qaranka Soomaaliland marka taleefan baa la isoo diray waxa la yidhi arfiiq saas la dhisayaa kaale adkaynta qaranimada Soomaaliland aniguna waxaan ahaa qof waa muwaadinada inkastoo aan dadka u shaqeynayay haddana muwaadinnima ii wehelisay aan anigu ahay Soomaaliland dared oo ilaa maanta iyo maalintii Maxamed Ibraahin Ciqaal wuxuu ta keliga gaadhi igaga soo qaaday xeelas aanood oo yiri carfi la soo kaxeeyo ilaa maalinta maanta ilaa intaan caruurta haya guursaday anigu Soomaaliland dared baan ilaa maalintii aan isguursanay Cali anigu Soomaaliland dared baan maantana waxaa i keenay adkaynta qarannimada Soomaaliland oo in ay noqoto qaran jira oo ducfur noqon oo nala aqoonsado oo wadanada nalaga riixayo iyo Soomaalida tan meel walba lagu googoosanayo laga wacyigeliyo oo aanan noqonin dad daba jooga dad lala jooga oo lala socdo aanu noqono aad baad u mahadsan tahay taasi waxay ahayd carfi Jaamac Cali oo markaasi ah marwadii muweynta ahayd ee agwaankii weynaa ee wadaniga ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Suguule Ciqaal Dun Carbeed oo aanu fursad u helay inaanu amuraha ku saabsan Cali Suguule iyo hawlaha nabadda kala sheekaysano iyadoo booqasho kaaban oo safar ku timi caasimadda magaalada Hargeysa